السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داودياشي لقيمه يقدرين تنقى مدن وميلك استاد نقى داونا سان هلكن هو التلفزيون كعالمي قاية كالسان تي في استوديه سمقالة نيروبي كنا سور دواده برنامج كارها نقوم كعدرنا دودة تدباتك وحان برنامج كنا نكوه يغنى دورشوين كلوغو ديار قروبة يو دولاد قبلات كبونتلان وكم دا ماملا دا قوفة عوينة كتشرا دالك الصوماليا اسلامر كان مامل كاسي ديغان ديسي إميكا أي كلام قايهين سيدا قبلا دا صول صناقي عين isla markaana looga dhawaaqay maamul yiraahdo Khatimo Estate barnaamijka waxa martiin ugu ah aqoon yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Khatimo iyo sidoo kale masuuliyiin xilal hore uga soo qabtay maamulka Puntland isla markaana kamida jaaliyada reer Puntland ee dalka Kenya hadii aan ku bilaabo dhankayga midig waxa fadhiya Aadan Maxamed Yuusuf Southgate oo ahaa gudoomiye hore ee sportiga gobolka midug kana mida qamaqaabiyasha jaaliyada Puntland ee dalka Kenya sidoo kale waxa dhinacaas fadhiya afayeenkii hore ee maamulka SSC waa deegaanada Khatumo ee Axmed Gacma Yare oo ka mid ah jaaliyada Khatumo ee dalka Kenya hadaan dhinkan soo laabto waxa fadhiya wakiilka garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah ismada ugu facaweyn Puntland waa Burhaan Cabdi Suuriyaan ahna aqoonyahan Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Puntland sidoo kale waxa dhinkaas fadhiya Cabdi Tibaar Xasan Axmed oo ka mid ah aqoonyahanada Khatumo Estate isla markaana aad u daneeya siyaasadda Khatumo aadna uga faallooda dhammaantiin waa idinku soo dhoweynayaa barnaamijka. Waa tahay haddii aan ku bilaabo Southgate waxaa doorasho looga diyaar garoobayaa maamulka Puntland sideen wada ogsoonahay hore waxaa u fashilmay one man and one vote in nidaamka xisbiyada badan waxaa hadda wax soo dooranay ismadii Puntland. Ismadii Puntland seynu ka warqabno ma dhamma 66-da 13 kamid ah oo iska cad oo kamid ah deegaanada Khatumo hore u hadleen iyaga go'aankooda meel bu yaalla bal arrinkaas saad u aragtay doorashada looga diyaar garoobayo Puntland ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn anoo salaamaya madaxaha fadhino iyo wariye Cabdixakiin saaxiibada iyo Burhaan iyo Axmed iyo Cabdijabbar oo dadka laqab galaya dhammaantiin waxa lahayd salaamatiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii Cabdixakiin su'aasha ay weydiisay ah doorashooyinka Puntland iyo xildhibaanada ka maqan iyo qaabka ololaha ka socda doorashada Puntland intaba waa runtaa waa socotaa qabanqaabo culus baa socota muddo yaro kooban 8 January ee sanadka dambe baa doorashada dhacaysaa madaxweyne lagu dhawaaqay insha Allah inta ka horeysa waxa wax soo xulaya waa isimada runtii waxaan aaminsanahay haddii isimada ay ka soo jeedaan Puntland iyo haddii macnaha ku jiraan Puntland ku jiraan oo reer Khatumo yihiin haddii madmadow uu jiro hoosha waxa uu u deynayaa isimada laba dhinac haddii Khatumo ahaan lahayd iyo haddii reer Puntland walba xiriir ka dhexeeyey haddii ay madmadow uu soo galana waxa uu u deynayaa isimada si waxa uu joon lahayn anagu waxaan ka hadlaynaa waa doorashada Puntland iyo gudaheeda si wax u dhici lahayn inay si wanaagsan u dhacaan insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa oo rajo fiican ka qabaa inay doorasho fiican ka dhacdo Puntland oo madaxweynihii la dooran lahaa kursiga hal qofba marba ku fadhiisan lahaa in Ilaahay macnaha waafajiyo naqeerka insha Allah taala aad baa mahadsan Axmed Gacma Yare sadu arxaad doorashada looga diyaar garowayo maamulka Puntland waxaan ka mid tahay beeraha hore uga mid ahaa balse hadda sheegaya inay ka baxeen maamulkaasi Puntland bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa TV-ga kalsan iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa noo suurageliyay fursadan waxaan salaamayaa saaxiibada doodayga la qayb galaya Burhaan Cabdi Suuri Cabdijabbar Dr. Cabdijabbar Xasan Axmed iyo saaxiibka Southgate jawaabta uu bixiyay ku mahadsan waxaan jeclaan lahaa ka hor inta aanan bixinin jawaabta ah maxaad ka filaysaa doorashadaas ama sidee u aragtaa kala qaybsanaanta madaxda dhaqanka iyo dadkii maamulka ku bahoobay halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo biyana saacbadaada lagaga dhargay hadalkana garowshiyaha oo markii koowaad ay mas-uuliyiin reer Puntland aan fursadan oo kale warbaahinta dadkeenoo dhan ay wada daawanayaan aan isugu nimaadno waxaan jeclaan lahaa halku dhiga uu ku bilaabanayo wada hadalkayga ama doodayada oo aan weliba sabarka walaalahay ka rajaynayaa inuu yahay anigoo ku hadlaya afka deegaanada Khatumo garowshiyaha iyo tacsi iyo boola jays ay ka bixiyaan xasuuqii ka dhacay taleex 28-kii bishii la soo dhaafay 12-aad waan jeclaan lahaa midkaasi inuu noqdo albaabka ka bilaabma wada hadal ama dood dadkeena loo gudbinayo
waayo duuga nolosha dadkani dad kala fogaan kara maaha, waxay soo ahaanshuhuna mid baaba'aya maaha, wada degganaantuna mid meesha ka baxaysa maaha. Intaasoo dhan awgeed mashaqada iyo masiibooyinku isaga tacsiyeyntooda iyo iska daweyntooda waa inay ka horeeyaan wax wadaqabsiga iyo iskaashiga iyo wada noolaanta. Taa halka haddaan ku dhaafo, waxaan u gudbayaa jawaabta hadalkan. Waxaan rabbiga awoodala ku mahadinayaa inaan goobjoog ka ahaa dhismihii maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 1998. Xubin goobjoogaa baan. Waxaan sidoo kale goobjoog ka ahaa turunturadii siyaasadeed ee gashay 2011 xilligii uu madaxweynaha ku soo baxay doorashadeedii Jaamac Cali Jaamac. waxaan kaloo indhaha ku hayaa oo aanan marna iga qarsoonayn maraha xilkii kala duwanaa iyo madaxdii kala duwanaa iyo mas-uuliyadaha soo martay. Waxaan leeyahay maamulkaasi inuu halkaa ka jiro waa rabnaa, waa dadkayagii tuulo ama degmo hagaagta oo dalka Soomaaliya ka midina waa waxtar soo kordhay. Waxaanse leeyahay habkii loo wada dhistay maamulkii la odhan jiray Puntland sidii laysugu lisay laysuguma hambayn, sidii laysugu lisay laysuguma hambayn. Kolle aanu dadka khaatumaan ahay annagoo Puntland oo ku qab weyn inaan reer Puntland nahay, baanu seexanno waxaanu soo toosnay maamulkii waqooyi galbeed ee gooni goosadka doonaya Soomaaliland la baxay iyo maamulkii annagu aanu wax ka dhisanay Puntland oo isku faraxsan oo isu qosliya. Waxaa la baabi'inaya loo heshiiyeyna dadkaygiiyiin waa nasiib darro, waa nagu dhacday taasi. Waxaanan shacabka Puntland aan walaalahanahay ka qarinayn war dhibka waa wada qabnaayo idinka laftiin tiim siyaasadeedkii aynu mas-uuliyadda u dhiibanay baa aynu wada khiyaameeyey. Dhibaatadu annaga gaarba nagu ahaatee horta taa nala qira maamulkii Puntland la odhan jiray inuu maamul Soomaaliland la yidhaahdo noola saaxiibay dadkaygiina sidaa lagu xasuuqo lagu baabi'iyey. Waxaan leenahay halkaa dhibta iyo hafeefta ka timi oo aan cidi isaga garaabin oo aan madax dhaqameed ka hadlin oo aan siyaasi ka hadlin oo nalagu dirqiyeeyo annaga idiin dhiibnay maamulkan been waqooyi galbeede ku sabra dhibaatada laydiin geysanay oo xabad kuma ridi kartaan oo lama dagaalami kartaan ila qori kalaan dhabarka idinkaga hayo taasaa nagu dhacday. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annagu haybtii wada dhalashadii wada degganaanta oo weliba wanaag lagaga shaqeeyaanu ogolnahay maamulkii Puntland la odhan jiray haddaan laga weecweecanay oo runta laga sheegayo marka maamul la samaynayo ama ereyga qaran la yidhaahdo laysla garanayo waa dhul xuduudalo laysla garanayo cayiman dad ku nool iyo wax ay heshiis ku yihiin iyo astaan. War maanta Puntland taa ka mid a deegaanadii 5 gobol iyo deegaankii buu hoodle wax beesha khaatumo ah taa kan allah ka dhigay ma xukuntaa waa maya. wax constitution oo laga dhexeeyo maanta nahagayaa ma jiraa waa maya oo isu kaayo celinaya astaan laga dhexaysaa ma jirta calamaaba dee la samaystay war waxaan maanaan ogeyn maadaama intaasoo dhan ay jirto. waxaan leeyahay khaatumo iyo Puntland baanu kala nahay, xuduud beeleed baanu leenahay, kuma xadgudbayno jiritaankoodaan rabnaa. doorashadan hadda soo socotana waxaanu shacabka reer Puntland ee maamulkoodii constitution ahaan iyo fiise kale ahaanba loo baabi'iyey, yacni dhul ahaan iyo sharci ahaanba loo baabi'iyey, waxaan leenahay madaxweyne isku kabta oo intaas bal haddeer gacanta lagu hayo toosiya oo dadka aan dhibaataynin allah uu soo saaro. annagana waxaanu leenahay roobkii ka daayay reydab qaytuma laguma reeyo waana kala raray dhib badan baa naga soo gaadhay walaalahay wax isku darsigoodii aan kala bogsoonno. aad baa u mahadsan tahay axmed gacma yare. aan u soo laabto burhaan. burhaan waad maqlaysay Southgate, sidoo kale axmed gacma yare mas-uuliyiinta aqoon-yahanada hadalkoodii sida barnaamijkeena aynu ku bilownay haddaan isla su-aasha aadna ku weydiiyo maxaad ka filaysaa doorashada looga diyaar garoobayo Puntland? horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan, gaar ahaan wariye Cabdixakiin oo nala fadhiya akhyaartan kaloo dhinacyada gala qayb galaysa dooda. waa salaamintii salaanta islaamka aad ku salaamintay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. calaykum salaam. markaan dooda u gudagalo
waxaan horta Puntland ka filanayaa iyo khaatiba labadaba arrintooda guulina ku dhammaanayso ama doorashada ha noqoto ama dib u heshiisiin haddii madmudug jiro sida Axmed Gacan yar noo sheegayba dib u heshiisiin in loo qabto oo la isku yimaado labada hadlo khilaafka jira aynu dhammaysano taasna waa filayaa doorashadana waxaan malaynayaa sidii lagu arki jiray dadkan looga bartay inay ku dhici doonto wanaag iyo guul iyo hambalyo waqti fiican ay ku aadayso waxaa ku jiray walaalkii Axmed Gacan yare ha loo tacsiyo xasuuqi ka dhacay meesha la yiraahdo Taleex degmada Taleex horta cid kasta oo wax gaarin oo Soomaaliyeed ilaa 91 burburkii qaranka Soomaaliyeed waan ka tacsiyanay wixii Soomaali ku dhacay dhammaanteed gaar ahaan hadda tan Taleex ka dhacday waan ka tacsiyanayna waana ka xumaa cid kasta ha geysato anigu waa Romeo hebel baa geystay iyo reer hebel baa duuliyo maamul hebel baa duuliyo laakiin cid kasta oo geysatay waynu ka tacsiyanayna cidda ay ku dhacdana wuu tacsiyanayna wax lagu farxana maana meel haddii kolo wax ka dhacaan dhibaato imaanaysa burbur baa imaanaya dhaqaale burbur dadlalaayo deegaan burbura intaa way imaanayaan waynu ognahay cidku kumanaamna faraxsanin inaanu ka hadalana diyaar baynu ahay mar walba waxaana helin jaaniskan oo kale khaatumo anigu waxaan u arkaa inay tahay wax noo soo kordhay maamul noo soo kordhay inuu yahay oo soo waxba naga xumaayana difaaca adag inuu yahay khilaafka jira oo walaalkay oo Axmed Gacan yara sheegay 1998 agoostaa la dhisay Puntland waqtigaas ma aan joogay buuyo xogaal baan u ahaa markiisa wax ku dhismeen innaguna waynu joognay Puntland gudaheedaynu joognay waynu ogeyn allah uraxmaday waxaan umaynayaa waxa ugu horreeyay presidentka cabdullaahi yuusuf axmed madaxweyne markaas dadka reer sool iyo sanaad cayn iyo buuhoodle iyo dadka gobollada kale Puntland la yidhaahdo degan la isku yidhaahdo waxbay ku heshiiyeen meel la wada dhigtay iyagoo istriga isku ab ahaa markii soomaali kala tagtay waxaynu ku guuleysanay maamulka Puntland oo dhib badan laga soo maray aan dhisano kala taggiisu marka wax noo fiican maaha in wax la kala tagto wax noo fiican maaha laakiin waxaan malaynayaa miisan la isugu wada imaan doono hawsha ay ku dhammaanayso haddii akhyaar ay gasho iyo dadka aqoonyahana dadka sharafta u leh iyo dadka bulshada miisaanka culus ku leh saad u aragtaa in dadkii Puntland wada dhistay oo ay ka mid yihiin beelahaas aad ka soo jeeday ee khaatumo beelahan burhaan ka soo jeedo dadkii Puntland ku heshiiyey in laysu soo jeedo 13-ka isniin ee maqana kogol nabadeed loo dhigo isla markaana laga wada hadlo sidii maamulkii la wada dhistay halkii looga sii amqaadi lahaa uu burburay in la soo celiyaana aad bay u adagtay wuxuu burburay laba gobol buu kala jabay Puntland iyo khaatumo uu kala jabay in la soo celiyaana aad bay u adagtahay waxaan soo noqonaynaa ma wanaagsanay waqti la iska galumiyo waxaa ka wanaagsan lahayd sida ila tahay iyagoo laba maamul oo darisa inay wada hadlaan oo heshiiyaan oo is aqoonsadaan oo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo isdhexmarka iyo waxyaabaha kale ee policy planiska kale ay ku heshiin karaan inay kaga heshiiyaan baa ka hawl yar ama ka wanaagsan laakiin in hadda la yiraahdo hal isku soo celiyo waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan inay isku soo noqonayaan filimaayo inta dastuurka Puntland sidaa sheekta laga saarayaa oo maamulka khaatumo deegaanada khaatumo aad leedahay iska saara inta laga saarayo waqtiga qaadanaysa inta la isku soo celinayo waqtiga qaadanaysa marka hadii la isku soo celiyo waqtiga lagu bixin lahaa in la saaro hadii lagu bixiyo in la isku soo celiyo saada qaadiga waxaanu arkay in dhibaato ku jirto oo niyo dadku wada dhalashada iyo siyaasadu waa kala jaad marka hore ku kala cadeeyo wada dhalashadu waa wax bari hore dhacay laba nin oo walaalaha oo nin wada dhalay ama hooyo habari wada dhashay oo bari hore dhacay ilaahay abuuray jaaw mar hore dhacay waxba lagama bedeli karo siyaasadda laakiin laba qof oo wada dhashaa midba xisbiga lah yaa dad aragto adduunka baadhiyada ka jira kana nin baa ku jira kana nin baa ku jira laba qof oo isqaba oo nin iyo xaaskiisa midnakan ku jira midnakan ku jira siyaasaddu marka saasay isaga burburtaa haddii heerkaasu kale la gaaray oo sidaas loogu kala xanaaqay ama loogu kala guuray iyo waxyaabaha dhacay ma akhri karo hadda waxyaabaha dhacay oo badan wax badan oo fara badan baa dhacay waa reversible ahayn oo soo noqonayn oo la sixi karayn dadka geystay xataa qaar la xukumi karayn oo qaar dhinteen ayaa jirta marka lama sixi karo wixii dhacayna lama samayn karo lamana soo celin karo reer khaatumana inay haddeer soo noqonayaan anugu filimaayo aad baan uga warhayaa isimadooda siyaasiyiintooda shicibkooda dadweynahooda yacni inay soo noqonayaan ma filayo dabadeed waxaan lahaa waqtigan lagu lumin soo noqodkaas waxaa ka wanaagsan oo ka hawl yar
qolyaha Puntland ku haray inay haddeer maabka iyo constitution ka saxdaan dabadeedna si legal ah ay u socdaan. Waa tahay aad baa u mahadsantahay Cabdijibaar aan u soo laabtay Southgate. Sida uu sheegay Cabdijibaar iyo sidoo kale Axmed Gacma Yare dadka reer Khaatimo waxay ka tashadeen aayahooda waxana ay go'aan ku gaadheen inay maamulka Puntland mid la mid ah sida ay sheegeen ay maamulka Puntland dhibaato ka soo gaadhay. Adigu dhibaatooyinka ay sheeganayaan saad u aragtaa? Horta waa mahadsantahay Cabdixakiin. Walaalay horta reer Khaatimo runtii dad nagu jiray markii hore haddana magaca Khaatimo la baxay weeye xildhibaanada ku jira Puntland in muddo ay kusoo jireen wasiirada ugu badan Puntland waa reer Khaatimo ilaa hadda dowladda ku jira agaasimeyaasha ugu badanna waa reer Khaatimo madaxweyne ku-xigeenkana waa reer Khaatimo maxaa ku jaban haddii Soomaaliland xildhibaanadii ku jiraan beesha reer Khaatimo waay hadda lagu mudaaraadaya Puntland sababta uma arko sababtoo hadda Puntland ka baxaan ma saxiixeen lagu haya laakiin kuwii Soomaaliland ku jiray lagama hadlin. Hadda Axmed su-aasha waa weydiinaya Axmed. Kuwii Soomaaliland ku jiray cid ka hadashada ma hayaano. Laakiin Puntland kaliya oo wada dhalasho ka dhexayso in misna la yiraahdo xildhibaan Puntland ka qayb geli karaa ma jiro. Xildhibaanada waxay ku jiraan Puntland ku jiraan Soomaaliland xildhibaan ku jira oo reer Khaatimo. Soomaaliland iyo Puntland dhexdooda ku jiraan Khaatimo. Hadda la sacaano markii la yiraahdo Soomaaliland ma joogto iyo reer Khaatimo dad u dhashay. Duruufo kastaa ku maqnaato. Hadda fikradda waxaan ku noqonayaa ahayd wadda uu sheegay Maxamed Burhaan iyo Nicole Cabdijibaar cid horta qasabtay Khaatimo macnaha hadda xuquuq qabsanaysa ma jirno wadad nala dhashay wadad walaalaheena cid magacoo diidan oo hadda ka hadashay weli ma aragan qof siyaasi oo Puntland ah oo magaca Khaatimo dafiray weli ma aragani anoo shacabkii xataa ka mid ah majaaladii reer Kenya ka mid ah xataa ma dafiray magacooda laakiin weli waxbaa jira midmadow waxaan leeyahay midmadowgaas cid weli miis u timid ma jirto Cabdixakiin waxaa markii miis loo yimaado oo laga wada hadlo baa muhiimadda in laga hadlo markaas haddii la isku ogolaado waa meesheed haddaan isku ogolaan waayena wadaashiiba uga joogo macnaha dhan baa marka loo badanaya ama reer Khaatimo Khaatimo noqonayaan oo statement noqonayaan jira Soomaaliland iyo Puntland waxa go'ayaan ama waxay noqonayaan cidii marka hore wax la dhisteen bay ku soo biiriyaan ayagoo macnaha madowga meesha ka baxa laakiin waxaan aaminsanahay maanta state badan baa ka jira Soomaaliya state ku duul kara ma jiro state xuquuq qabsan kara ma jiro aaminsanahay waxaa kaloo aaminsanahay xildhibaan shaqsi ah oo daneynaya macnaha rabitaanka inuu ku biiro meel kale in laga soo jeesan waa ka soo jeeda zuri qatumi hadda shakhsi hadda waxa aaminsan in reer Puntland ah oo xildhibaan Puntland oo Puntland tan u badan ama garow ha noqoto ama mudug ha noqoto gaakacyo ama ha noqoto booso hadduu maanta Khaatimo galo ma waxa leeyahay Axmed wuxuu leeyahay Khaatimo ka baxa ma geli ka dhidi dhaqan baa laga hadlayaa odayaal dhaqan ee geeyi garow laakiin sakuwan iyaga iskooda u tagay taasa ku jirta meesha taama yahay hadduu waxa macnaha meesha aanu hadda ka biididiya saaxiibaday xildhibaanada jidka laga qabsanayo waxa macnaha maamul dhan xisla ma jidka ma qabsanayo horta taas wax macnaha waxa noqonaysa maamulka sharaf dhac ku ah waxa aaminsanahay in rabitaan ay ku tageen ama waxa dhici kadhay xildhibaan kasta horta markii warqadda guddi baa jira khilaafaadka u dhexeeya guddigu wuxuu fiirinayaa isinka soo magacaabay wixii dabada la geli doontaa isin laakiin ma aaminsan xildhibaan jid la qabsan doono waa tahay aan kula xiftamay guddiga khilaafaadka ka dhawaajisay Cabdiraxmaan Farole madaxweynaha dowladda Puntland guddi khilaafaad buu magacaabay sharaxiinta kale kuway magacoodeen guddiga khilaafaadka adigu aqoonsantay sheegis ka weyn guddiga khilaafaadka maadaama sharaxiinta ka boodeen dastuurka tusuu dhigiyo waa hadda cadahaya xataa guddiga khilaafaadka iyo guddiga qaban qaabooyinka nidaamka dhan buu waxa magacaabay Cabdi Muuse ognahay waa duwan yahay jirada waxa macnaha qarinayna ma laakiin hadii la isku afgarto hadda musharixiinta iyo madaxweynuhu wada fadhiisanayaan hadii la isku afgarto in la isku dhafo guddiga khilaafaadka waxay noqonayaan guddi saxsan oo markaas qof walba xildhibaan ka qabtay macna warqadiisa isinka ka dambeeyey xildhibaan ma iman karo isoo isinka dambeen marka taas aanu fiirinay waxaan leeyahay midda ah jidad karta laga daayo hadii xildhibaan uu soo galo Puntland oo aan warqad isin wadan waxa loo raacnay isinki hadduu laakiin asoo warqad wadan uu galo waxaa ku ceebay Puntland imaamulkeeda mid dalaad Axmed Tiise oo ku raacsanahay oo ahayd magaranaysa dhibaatada ka dhacday magaranaysa Taleex oo ka tacsiinaya runtii qof macnaha raalli kaa ma jiro dhibaato kiisa ka dhacday maata kul aata caruur baa ku leeday qof walba maata Soomaali joogana uu ka naxsan yahay qodobkaas gudagalo degmada Taleex ee gobolka Sool isla markaana ah meesha lagu aasaasay maamulka Khaatimo 28-kii bishii hore waxaa ku duulay ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka tirsan maamulka Puntland ciidamadaas oo ka kooban noocyada kala duwan ee maamulka Puntland ciidamadiisu yihiin meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq dhimashadu waxay kor u dhaaftay 8 qof maata ku jirtay dad waayeela ku jiray abwaanaa ku jiray birimagaydha ku jirtay iyadoo intaasu beel ay ku dhacday awal horena wax tirsanaysay sababdu malaynaysaa maanta in la dhafto 17 xildhibaan keena horta Cabdixakiin waa runta waa adag tahay hawshaas macnaha waxaan waxay kusoo beegmatay xilliga doorashada dhibaatadan waa qadar xolba qadar weeye qadar dhacday bay u egtahay
قف شخصي ما تنو قف ندي الكلام وأمسنا ونفتي سجون كلام إلهي بنفتي الجوية لكن ما قدر دعائي ما دام قدر تدعائي كسب بيج متي اللي بعنا دي يدور الشدي بيتنا كسب بيج متي دي بوقتي هرو وسيط قطعي ساعة أمسنا ورقة تمو بروح أمسنا إن معنا في الدق ده وهذا لو فريستو متأنو أسوي شيء باقي أسوي شيء دنيا وهذا الدق ده يشير الدق ده رقة تمو عندنا قصب مس waxaan raacinayaa hadalkii saaxiibaday waxa weeye horta nin yidiba waa mahadsan yahay sidaan horay u sheegayna hadalka garowshiyaha lagaga dhirgaa intaan taa madax dhaqameedka gelin waxaan saaxiibaday u bayaaminayaa ayaa bulshada reer Puntland ilaa 15-kii bishii Oktoobar ee 2007-dii maalintii maamulkii aanu ka tirsanayn ee Puntland ee aanu wax ka sameysanay gobolkii Soole caasimadda Khartoum ahaa uu uga soo baxay maamulkii Soomaaliland gaadiidkii iyo ragii oo geedma xagan loo bixiyay ilaa maantadan aan idin la hadlayo dhibaatooyinka deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ka dhacay ee maamulka Puntland u geystay wax qarsoon ma waxaan ka hadlayaa warbaahin hadalkeedu uu dhitay yahay dadko dhan wada arkayaan aan waxaan ka mid ahaa wafdi soo aaday Kenya waxaan ka yimid Soomaaliya waxaan nala socday wafdiga hoggaaminayay garaadka guud ama aba garaadka reer Khartoum garaacan garaad Cali baa waday wafdiga waxaan la soo xidhiidhnay masuuliyiinta magaalada Gaalkacyo airport-ka iyo maamulka gobolka ahaa garoonkan kama dhoofi kartaan bay dhahdeen farool ay idin diiday waxaan nasiib wanaagsan mahadnaa anigu cilinaya fursadan uga faa'iideysanaya maamulka galmudugna halkaan naga soo dhoofiyay xilliga madaxweyne ka ahaa madaxweyne Cali waa magaalada Gaalkacyo Soomaalidu mala waxa jeceshahay in waxna la qarsado in waxna la qasho midiyaha la qarsade maamulada Khartoum iyo Puntland iyo waxba yeynaan qarinin beelo inta ma jeerteen ba maamulka Puntland iska leh inkastoo beelo Soomaaliyeed oo daarood kale ay leeyihiin beesha Khartoumna dhulbahanta iska leh inkastoo beelo kale Soomaaliyeed ay la degan faqishinigu kamid yahay kaski qaba kamid yahay qabaal kale kamid yahay war waxaan leenahay maamulkii aan wax ka dhisanay Soomaalidu waa istaqaalna shirka horeeyay beesh luweynta ma jeerteen umay suura galin inay maamulku sameeystaan shirki qarnay 2009-1994 baa ugu dambeeyay la isku afkaran waayay waxa rabigay noo sahlay inaan wax wada dhisano aan guul ku gaarnay deegaanadii kale Soomaaliyeedna aan kaga hormarnay maamulkii noocaas ah waana lagu dhibaateeyay waa lanagu ihaaneeyay dhigayaga lagu daadiyay halkii noo xanuunaysay dhisma maamul Puntland maanta war walaalayaal waa naga bogsootay kaxis uma qabno walaalka oo inaad wada dabaalataan diideyna inaad wada degtaan buu doortay waxa weeyaan aanu idinku ixtiraamno oo samihiina jeclaano oo maamul aad yeelataan oo aan dhibaato ka dhicin baanu anagu idin jeclaan taa beddelkeedii baanu baryayna waxaanu baryaynaa waa nabadgelyo dhulkii Alla nagu beeray inaanu ku noolaano la sayaabi maayo hadda ka hor baa laba abwaano inaga deegaanadeena kamid oo dadkeena kasoo kala jeeda Allahu naxariis iyo khaliif Sheekh Maxamuud iyo ninkii loorin jiray toosi luquntaade Ilaahay dhamaysiin ka dhiga haydin buux dhima buu ninkii loorin jiray khaliif Sheekh Maxamuud laba goolana wuxuu yiri Ilaahay dhamaysiin ka dhigay haydin si dhaqo ee lafahaaga dhudhuban iyo leh dhafoorkaaga war il walaalayaal xumaan idin lama jecelin doorashada Puntland guul baan la rabaa bil xaqiiqa guul baan la rabaa waxaan sayra qoonsaday intaan hadalka ku dhex jiray walaalahay niyad wanaag bay muujiyeen waa ku qancsanahay waa walaalnimo waa marka la hadlayna in wada qultum faa'dilu in wanaag iyo lagu hadlaa way haboon tahay laakiin xogoga laan baa ay muuqataa inta dhibaato deegaanka Khartoum lagu sameeyay ee garoomada diyaaradu waxa ugu yaraan tusaale kugu soo qaaday ay tahay waxa hadda ka hor waxaan xusuustaa dagaaladii kalshaale waxa xilliga maamulkii SSC aanu afayeenka ka ahaa habeelad bay damceen dadku inay soo caawiyaan habeelad waayo ilaah baa dadkan wada dhaliyay iyadoo dhibaatada iyo dhiigga ka taagan dowladka buu hoodlay lala yaabayay ba beel kamida beelaha
Puntland degani booyada shidaal soo dhiibtay garow waa lagu xirxiray war wixii dhibaato meeshan ka dhacay qofkii aan arkayno ilaa hadda cid qaan gaadhayna ma jirto cid arlada ka maqnaydna ma jirtee yeynaan ka sheekaysan arintan laana tolimadeena si fogaanaysa annaguna waxaan rabnaa inaynu wada jirno wada noolaano inoo isdhinac degan waxa dhibaateena dhex marayna aanay wax sii jira ahaanin oo ubadkeenu dhaxlin ta laga shaqeeyay ee maamulku ka shaqeeyay tolkii naga qaban waayayna waa taa war miyaan madax dhaqan jirin war miyaan siyaasiyiin jirin war miyaan ganacsata jirin qaybaha bulshada waxaan u mahadcelinayaa ilaa weyn ururada haweenka ee gobolka mudug gaalkacyo iyo magaalada garoowe labada ma hilmaami karo ugu yaraan siyaasad ahaan iskamay dhagatireen dhibaatooyinka deegaanada ka dhacay war rag idinka maanu arag halkaasaan ku joojinayaa taa waxaan ku celinayaa tan khaatuma 13-ka madax dhaqameed wallaahi qofku magaca uu doono ha lahaado ama madax dhaqameed garaad ugaas boqor suldaan magac doono ha lahaado ama caaqil ha ahaado qofku waxa uu wax ku yahay dadka uu mas-uuliyadda u hayo waxa ay yihiin iyo rabitaankooda haddii nin garaadi dhaqaaqo uu garoowo aado oo uu sheekh cabdiraxmaan sheekh maxamed farole marka aanu qolyahan beesha kaftamayna waxaan idhahdaa war wixii farool nagu sameynaya haddaad naga qaban weydeen abaalkaanu idiin gudaynaa waxa weeye inaanu nidhahno war ma jarteen oo shiikha daaya annana markayga idinka qaban mayna u dhigantaa uu kula soo heshiiyo dee dhulka khaatumana raaci maayo dadkuna ka daba tegi maayo mase jiro oo u malayn maayo oo ma dhici karto in nin maanta madax dhaqameedka khaatumaha intuu bareedho oo garoowo tago inuu xildhibaan soo qorayo taasi way go-oday waa mid dhammaatay waxaan leeyahay hadalkii dr cabdi jibaar ku celinaya war calooshaada ceerin looma qariyo ama haddaad ka jeceshahay faras jeeda looma qariyo ilmaad reyaal oo annagu dabkii waa ku gubanay isku tashada oo 17-kan xildhibaan intaad meesha ka saartaan constitutionkana maabka halkaa ka yara saxdaan sidii cabdi jibaar sheegayay tala ka horreysiiya doorashada haddii kale waxay noqonaysaa inaanu sabab deegaanada khaatuma idiin noqdaanna ma rabno 17-kaa xildhibaan waxay sababayaan dhibaato deegaanka oo dhan aafaysa waayo haddii farool yidhaahdo aniga hebel baa ii qoray ama boosba waraaq baa la ii soo diro internetka laygu soo diray in hebel loo saxeexay documenti maaha waxaan soo dhoweynayaa hadal ay musharixiinta reer puntland yidhaahdeen bal isimkii wax qorayo intaad garoowo timaado guddiga ansixintaadoo gacanta haya qofkaagii u geyso markaa u saxeex hadalkaasi waa hadal aad u macquul ah oo wax la qaadan karo si annagana sida haatan burhaan sheegay wallahi 17 suuqa waa laga helayaa laakiin weligay waxaanan arkin laba qof oo been isu sheegaya isku faraxsan maan arag ugu yaraan waa inuu midi dambiilanimo dareemayaa haddii labada qof wax khaldan isu sheegayaan laakiin ninka xildhibaanka garoowa ka sheeganaya ka uu u sheeganayaana waa ogyahay ninkan inuusan deegaankiisii matelin ee ay beentii tahay kan sheeganayaana waa ogyahay inuusan xataa ku noqon karin deegaankii haddana waa isku qanacsan yihiin hadday danaysi awrku kacsi yaro noocaasa tahayo idinku aad raalli ku tihiinna annagu waxba kama qabno halkanba mas-uuliyiin badan waa joogtaa dalkan kenya oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda oo reer khaatuma waa reer east africa degan ethiopia waa joogaan jabuuti waa joogaan annaga dhib naguma hayso laakiin inay turunturo idinku noqoto oo aad maanta iska qaban kari wadaan annaga dhib weyn bay nagu tahay madax dhaqameed ku dhici kara oo la bareedhi kara anaa wax qorayaa ma jiro tooyinkii ka dhacay degmada Talaxa gobolka Sool aad ku eedaysay maamulka Puntland waxa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka Khaatumo sida sheegtay oo golihii madaxtooyada sida madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wuxuu ka mid ahaa golihii madaxtooyada Khaatumo wuxuuna ka mid ahaa kooxii ka dagaalamay degmada Talaxa haday noqoto dagaalkii maalintii ka dhacay laamiga meesha la yiraahdo Godqaboobe haday noqoto kii Talaxa uu markii dambe soo dhacay ka hadlay Cabdishaame Cabdiray isagu isku faraxsan waa isla socdaan in la wada hadlo la heshiiyay ka mid isan yihiin kala fogeynta adigu aad garansa ilaa heerka gaadhsiisan maadaama golihii madaxtooyadu ay iyagu heshiisiyeen soolama dhihi karo waa mid oo siyaasiyiintu ay aad u walaaqayaan arka isaga horta mid baa fiican in marka horeba qofku inuu ku sixir goosto ay tahay waa hadal soo noqnoqdo oo dacaayadda madaxtooyada garoowa ka timaada ay nagu kala celiso shacabka reer Puntland aan walaalahanahay iyo dadka reer Khaatumo lafteedaba waa maxay wallaahi iyagaa qaybsan oo hadalkaasoo si jilicsan loo yidhaahdo iyagaa qaybsan oo haddii ee beedinkeeda leeyahay dee reerkaasi waxay noqon lahaayeenba iyagaa qaybsan
waan ku soo wadaa adeer dadku jinac duulan maaha ummad baa ilaahay ka dhigay china qaar ku dhashay inuu xilka qaban karaan hadii sa qaybsanaan la soo qaado taariikhda waxa loo ururiyaa bugaagta loogu qoraa dadka inay wax tarto ay dhito u noqoto 1919kii markii dagaalka ahliga ee ballaarin Soomaaliya ka dhacay saaxiibadeed halkan fadhiye ee beesha Puntland waxaan weydiinayaa madaxdiinii siyaasadeed maalinta halkay joogtay ee uu ka mid ahaa General Maxamed Abshir Muuse uu ka mid ahaa Cabdi Cabdulla Saciid Jinni Boqor oo ka mid ahaa Maxamed Haaji Aadan yani halkay joogan dalka dagaal ahliga ka jiray xamar bi fadhiye Muqdisho fadhiye Muqdisho meeshii dadka lagaga soo duulayay taa macnaheedu waxa weeye warma qof isagu siyaasi oo dantiisa meel u aaday baa lagu sixir goostaa mise jiritaanka ummadnimo iyo deegaanka la eega Axmed Cilmi Cismaan golaha madaxtooyada khaatumo ahaa ana qiraya markii xilki dhamaadayna wuxuu shaqo kale ka helay inuu noqdo taliyaha ilaalada Cabdisamad Cali Shire haddana uu yahay ceeb maaha isaga shaqo tagi waxaan ku cadeynayaa howlqabadkiisii isku xigay gaadiidkii uu ku duulan ka tagay iyo wixii la midka ahaa marka aad iigu celiso maxaad la midka tahayna adeer waxaan u malaynayaa inaynaan is aqoon la'aan su'aalaha isu weydiinayno waad garanaysaa afka aan ku hadlayay dadkan u hadlayay intaba horeyna aan ugu hadli jiray warbaahintana hadal igu soo noqdaa marna uma quulin dadka yara uma quulo dad kale halkan kuma hadido sharaftooda wax kuma yeelo Axmed Cilmi Cismaan waa taliyaha ilaalada Cabdisamad Cali Shire waa tahay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii doodi ku saabsanayd gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo isla markaana hore uga mid ahaan jiray deegaanada Puntland waxaan imika fursad siin doonaa kasoo qaybgalayaasha oo marti sharafta inoo fadhida aan ku bilaabo Cabdul Qadir waa uu ka mid yahay dhalinyarada jaaliyada reer Puntland ee dalkani Kenya in dadku macnaha walaal jiray oo midooba oo danta Puntland laga hadlo ayuu ku fiican tahay minna waxaan oranayaa in musharaxiinta hadda isku sharaxay maamulka Puntland mid baan oranayaa in laga wada shaqeeyo midnimada Puntland oo laga wada shaqeeyo jiritaanka Puntland oo nin jacaylaysiga la iska dhaafo oo nin walba waxa uu yahay iyo waxa uu maaragtay wax qabadkiisa uu yahay in macnaha lagu raaco Okay aad baa mahadsantahay Cabdul Qadir waxaan jecelahay waqtigan ugu yar awgii inaan hal qof oo siiyo isna u dhashay deegaanada Khaatumo oo kamida dhalinyarada reer Khaatumo ee ku nool magaalada Nairobi Faarax waxa ku soo dhaweynaya dareenkaaga aadna raayiga Khaatumo waa maamul la siman maamulka Billaan waxaan ku cadeynaysaa inay maamul tahay Billaan sidii loo dhisay oo ismaysu yimaadeen ee culimadoodu isugu yimaadeen ee siyaasiin isugu yimaadeen ee dhalinyaro isugu timi baa Khaatumo la isugu yimi geedka Birdaha la isugu yimi degmada Tareex baa la isugu yimi waqti iyo hanti iyo aqli iyo maskax baa la geliyay say u jecel yihiin dhalinyaradu inay Puntland jirto oo joogto baan u jecelnayna Puntland aanu Khaatumo ay jirto oo joogto waxa la imid maxaa u dambeeyay kala sii sido jigjiga shirki lagu qabtay maanta dhaweyd ee qoomiyadaha loo dabaaldegayay Sheikh Cabdiraxmaan wuu tagay Faroole waxaa tagtay wufuud uu hoggaaminayo madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Dhashaal garow markuu ku soo noqday Faroole wuxuu yiri qaswadayaal baa waxay noogu yimaadeen jigjiga noogu yimi waranagu qaswadayaal ku dhihimayn waa walaalahayo noolaada jira laakiin qaswade waxay aynu ka jawaabay isimka ama siyaasiinta waxgaradka aqoonyahaniinta dhalinyarada sideedoona oo kala ay go jawaaban ay dhahaan qaswada maahee ha loo amaan geliyo Khaatumadooda iyo waxay dhisteen waxaan ku sii siqanaa guntiyo gabagabadii barnaamijkeenii ku saabsanaa doodda toddobaadka iyo kalsan oo aynu uga hadlaynay deegaanada Puntland doorashada looga diyaar garoobayo iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Khaatumo oo hore uga mid ahaan jiray Puntland isla markaana dhawaan sheegay inay ka go'een maamulkaas ugu dambeyntii maxaad u malaynaysaa inuu xal ku jiro bismillaah xalku wuxuu ku jiraa waa iska cadahay halku wuxuu ku jiraa tanaasul badan samir badan dulqaad badan isimada isku yimaada dadka aqliga oo saaxiibka isku yimaada ummadii geedka fariisan jiray way joogtaa ma baabiin dadkani dad culus weeye lagu ma xanta dadkan day saaxiibtiyo day saaxiibaysay dad wax macna aan lahayn ku kala taga waan ogaa in guri waa lagu kala maqan yahay anigu waxba qarin ma yagaa in guri waa lagu kala maqan yahay kalsooni darar kalena way jiraa xogaa la isluugu hayo maamulka laftiisa la isku suluugu hayo wallahi waxa inay cadeeyaan beelaha hadda aad leedihiin beesha ma jeertay yuur walaalkay hadana khaldaneen beelaha ma jeertay up to now ila 1990 qolaan wasiir yelan baan ugu jidda
qol aan xildhibaan yeelan baan ugu jiddaa shaqeynaysa raalina ku waad cashuurtan laga qaadahay haddii la doono hadal xumo loogu dirahay maanta soo galaana laga yaabo inta taageersan maanta ugu fiican ololeynaysana ah qaarba hadda waxaa la yiraahdaa oo iyagu maba yeelan jirin haddii lagu reeyo madaxda maba madaxya waxaa maba danin jirin maxay maanta uroor diyaarinin baa la isku xantaa sidaa la aligeed walaalayaal cad haddaysan cad kero ama ku ciideeya ama ku cunay waa la isku tanaasuli karaa waa la isku samri karaa khaatumo waxaan leeyahay horta khaatumo iyo puntland ba waxaa ka weyn dhalashada iyo waxaa la yahay hartinimadaa ka weyn anugu waxba qarin mayo hartinimada shalintii la isugu waxaa la isugu darsaday daaroodkii kale iyo dadkii kale oo nala deganaan aan waxa way uga dhaadhicinay inaannu wax qabsanno oo aanu maanta fekerka ku keennay aanu ku midaysnayno puntland inta ay ku soo jidhay horta kaasaa muhiima khaatumo markay noo samaysanteen anugu kama nixina waan ku farxay sababta waxa weeye waa difaac iyo maamul iisoo kordhay waa la isku imaan karaa waa la midoobi karaa intii la daris la noqdo waa la wada shaqayn karaa waxaan siin doonaa fursad cabdijibaar xasan axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada khaatumo islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii caawa nagala qaybgalisay doodan haddaan in yar idinka sheego waxyaabaha dhacdhacay aynu ka hadlaynay iminka laga soo bilaabo for example somaliland uu ka hadlay aadan somaliland waa institution iyana halkaa jira laakiin somaliland waxba lamacnaa samaysan haddaanu nahay dadka reer khaatumo ama gobolada s c sool sanaag iyo cayndega markay bilaabanayeena lamaanu samaysan kabacdina waxba kuma aanaan darsan dadka u shaqeeya ee ka tirsan gobolladeeda originally ka soo jeeda dee waa dadu shaqo tegey qof shaqo tegayna cidana gacanta ma soo qabsan karto qofku cadan buu tegi karaa jidduu tegayaa etoobiyuu tegayaa jabuuti buu tegayaa meeshuu doonu aadayaa waa qof shaqo tegey marka annaga nooma tirsanaynaada horta kuwaasi marka hore markaan puntland u imaado puntland isimadii iyo odayaashii iyo sharciyaqaanadii iyobaa isu yimi dabeedna wax wada samaystay waana lagu dhammaa almost harti intuu leegyahay wuu ku dhammaa iyo weliba qabiilooyin kale meel nagala bilaabay garan maaye mar qudhaa waxa dhacday dhulkaygii iyo dadkaygii aanu ku darsanay maamulka puntland baanu aragnay somaliland lagu wareejay lascaanood iyo eeriyadii iyo wixii north kaxiga oo dhan lala damcay in lagu wareejo wareejintaasi waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo breach of trust qofku aaminay oo aad khiyaamaysay aaminada iyo khiyaamadaasina waxa weeye waa waxyaabaha dadka kala fogeeya aan dib laysugu soo noqon karay waxaasoo dhan haddii aan soo dhaafo waxaasoo dhib oo dhacay iyo waxaasoo dhib oo naga gaadhay ama puntland naga soo gaadhay iyo maamulkeeda maaha dadka shicibka tulnimadu waa halkeeda dadka shicib dadweynuhuna waa halkiisaas laakiin maamulka puntland baan kuu sheegaya ilaa iyo haddeer ma aanaan arag qof maamulka ka tirsan oo qiraya waxaa dhib naga gaadhay ma aanu arag qof kaleeto oo xataa soo hadal qaadaya oo suwacan u odhanaya waxaana ku arag odayaasha maxaan ku dhahdaa madaxdhaqaameedka kuma arag ay gaf u qaadanayaan kumaan arag dadka maamulka haya kuwii hore ahayn jiray kuma arag kuwii sameeyey kuma arag yaa kuwii waxaa sameeyey for example allahi raxmaan raaximiin cabdillaahi yuusuf baa soo bilaabay cadda muusaa dhammaystiray ina fulalena waa lagu ballamiyey inaan la xorayn laguna dagaalamin yaa markaanu halganka bilownay hoggaankii iyo s c iyo bilownay ninkii horeeya terroristis noogu tilmaamay buu ahaa nagu sharxay ilaa iyo haddana ma aanu aragno cid qiraysa iyo cid danaynaysa iyo cid ka dambaysa wixii soo socda iyo wixii dhacay toona maxaad u malaynaysaa ugu dambaynta aad ku soo gabagabaynaysaa inuu xal ku jiro runtii anoo xalka dambaysiinaya waxaan marka hore sida burhaan uga hadlay musharxiinta puntland maadaama ad doorasho taagan tahay oo puntland doorasho ka dhacayso in horta nabad ku dhamaatan ku baaqaya nabadgeliyo shacabka inaan la dhibaateen inaan la fiiri shaqsi dantiisa madaxweynaha talada hay-adda ku guuleysto ilaa waa u qoray haddii musharax kale uu soo baxo ilaa u qoray kursi hal qof waa fadhiisanaya in baarlamaankana codkooda sida burhaan sheegay aysan jeeb u danaynne ay u danayaan masiirka umadda soma ee puntland dhaqaalo maanta la qaatay waxba tarmaya britol qof waa ka dhamaan karaa laakiin masiirka muhiima maamulka hadda jira puntland waxbuu soo qabtay dhimen waxbama soo qaban kuwa imaan doona inay wax qabtaan biro iyagana weli waxbaa nagu dhex jiray macnaha khaatumo iyo puntland weli wax saxsan oo macnaha waa kala tagnayna ma jidho waa isla joognayna ma jirto marka waxaan oran lahaa meel dhexaa sugnimaano miiska isku wada hadalno haddaan naga tegaysaana miisan ku kala tagno haddaan nala joogaysaana miisan ku wada joogno waa sida macnaha runta anugu aan ka hadlay macnaha maaha inaan macnaha dee miidigii aan ka wada jawaabno mar walba dhaan reer khaatumo anagu ma aqoonsi reer puntland ma aqoonsi haddaa isla murano wax xoma keenayso masiirka puntland iyo masiirka reer khaatumona meel fiican miis hajinayso waxaan aaminsanay axmedna kula dardaarmaya in miis laisugu yimaado miisan lagu kala tago in miiskaas wax lagu wada dhamaysto haddii reer khaatumo laga baabi'inaya wixii ee tabaniyeena hadday soo noqdaan dee dalkooda usoo noqdeen iyo walaalahooda haddii ka baxaan walaalay naga baxay wey macnaha waa tahay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena waxaan siinayaa fursadda iyo sidoo kale sida uu arko in xal ku jiro
أحمد قعمة يرى أفيينك هراء إمامك إسسي إسلام مركانا أه سياسي ولا شيء دجانا دخاتم. الله الرحمن الرحيم وكل حلم لنا يا وهذا كان لما يستركيسي ونيلنا ولما تدو ودمنا كسينهين ولبا وحنقرا يا صاحب بلد ربط لان هل كان أن ضد جابن كوا ذكرني إن النمن يدو نكسين حنقرا يا وإذا كوا هم بلينا يا تقول نمضى وعنا إذا كم وقتا هي سيدات سلطة عشين ضد كي من نمضى لكن أنا قدران كي قفنا وحيتوصي يا أنا صايد إنكم هاد عليه هذا أنا إسكم يلا أنا جاهين إسكوسي لا ينوم هايو بروفيسور رأي دكتور رأي إن شنيرة ترتمى يتكشف كين إنسان أنا وحنا كهلا يا ورسيدا إذا كنا بتجلا مركا كافية كلا ديري ويا وحنا كبر حظنا صاحب كي برهان بان كفتم مردو دو حيوغو سولي حيو واحد مودا ولالك انو يرب بونبوني وبرهان ولال ما بونبوني واخ بدن بان كاغا تورا وحانو ملانيا انتان حسوسناي قرنغي لا سو دافاي غوبلكا مودوغااد كاسو جيدو ويل عبد الله يوسف كعاد عادينو سان كدلان الله نخريسته ومدحويني سوماليا اها مدحويني بوتلان اوغو هري مدحوينياشا غولها مدحتويدا خاتومه نين كميد عبد النور علم قاجي ابترنو بو اها حدا دوقتي هدي كلي مغالدا غالكعيو و كدوفي واي maamulka Puntland baa u diiday adna goob joog baatay waad ogtahay sidoo kale waa taan kaaga turay meedkiisa inuu soo raaco loo diiday allahuna harsta abdullahi meedkiisa inuu soo raaco abdurul ilm qaacho madaxweynaha Puntland madaxweynaha khatuma waa loo diiday walaal inta aad jicishin midnimada iyo wada jirkaana idinka jicil laakiin waan waayay waan waayay inta qeyladaydu socotayna ee aan lahaa war sidee uga nabad gala war maamulkan yaa iga qabta war dadku miyaanay ismi lahayn war miyaanay aqoonyahan lahayn war haajaqaad isxil qaami karo oo maalin kaliya idin kaga dhaaran kara miyaanay lahayn de walaal maanta niyad wanaagaad i tusayso miyaanan u qaadanayn awr ku kacsiya danaysiga gigaarka hadee walaal leed aha taasalkii xanuun isay walaal way bogsootay waxaan leeyahay anuu halka waxaan u arkaa inay ka bilaabanto in laga barxtiro wixii khiyaana lillaahi laga dhigo aad u maasiin dhamaantood siyaasiinta naga qayb galay barnaamijkan baan jecelahay intaan soo xidhiidhan mahad celiyo waxaan jecelahay geesta ka bilaabo Southgate oo ah gudoomiyaha hore isboortiga gobolka Mudug ahna gudiga qaban kana mid ah gudiga qaban qaabada ee jaaliyada Puntland aad u mahadsan yahay waxaan jecelahay sidoo kale inaan mahad celiyo Axmed Gacma Yare oo afayeenkii hore ee maamulka SSC isla markaana ah dadka ugu een u hadla inta badan deegaanada Sool Sanaag iyo Cayne maamulka Khatumo sidoo kale waxa garabkayga midig fadhiya Burhaan oo kamid ah aqoonyahanada u dhashay deegaanada Puntland isla markaana ah aqoonyahan ka soo jeeda Puntland aad u maatsan tahay sidoo kale waxa barnaamijka naga qayb galay Cabdi Jibaar Xasan Axmed oo kamid ah aqoonyahaninta u dhashay deegaanada Khatumo aad u maatsan tahay dhamaantiin barnaamijka waxa gacan ka geystay saaxiibkayga Yasiin Haaji iyo sidoo kale agaasimaha Kenya ee TV-ga Kalsan Intisaar Saalax sidoo kale waxaan jecelahay inaan mahad gaar ah u celiyo kaamirmaanada iyo dhanka farsamada inoo taagnaa Cabdiciis Suma Nadaara iyo sidoo kale Xasan Xamari aad baan maati tii dhamaantii barnaamijka waxa idin soo saaray aniga Cabdixakiin Saciid halkan idin kala socodsiinay tan iyo inta barnaamijkan la mid ah aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo amaanal